قدوميها قبل كسناك أحمد عبد الموسو هر تاجيهن مير كدق مدعي أركاب إسماعيل حاج نور فرح إيه ولو هو جانك دسمة عيدن كلانت السعودة الكي اسمه اللان أي سوى ترى ما أنت ودك عندك حرونت عيدن كلانت السعودة الكي كل يلون دونان مجالد أركاب يحرونت قبل كسناك وحنو غورنتي بالكا سكا اللي هو جانك دسمة عيدن كلانت السعودة الكي اسمه اللان إيه ولو تريا عيدن كلانت السعودة الكي قبل كسناك إيه ولو مير كدق مدعي أركاب إسماعيل حاج نور فرح يبرسلك قبل كسناك أحمد عبد الموسو gurtaa oo ay ka dagan yihiin magaalada Xeergaabo ama gobolka Sanaagba wuxuu noqon doonaa gurigii ugu horeeyay gurigaas oo ciidanka socdaalka ay qorsheeyeen xafiiskaas inuu noqdo xafiis lagu maamulo arrimaha socdaalka haday noqoto qulqulka socotada sharci darrada wadanka ee guud ahaan ku dhaxmaraya ama gaar ahaan gobolka Sanaag haday noqoto arrimaha socdaalka oo dhan ay ka mid yihiin bixinta baasaboorka Soomaaliland aqoonsiyada iyo la socodka arrimaha socdaalka aad baan ugu faraxsanahay farxaduna way noqotay inay maanta ciidankii socdaalka gobolka Sanaag aanu helo goobti aanu ka dhisi lahayn guri ku habboon run ahaantii waxaanu lagu wareejiyay goob aad ugu habboon una qalanta ciidanka socdaalka waanu ku faraxsanahay waanu idinka mahad celinaynaa gudoomiyaha gobolka Sanaag Axmed Cabdul Muuse iyo maamulka degmada Ismaaciil Xaaj Nuur Faarax waxaan leenahay jasa Allah khair ilaahay jasaadka naga siiyo waana horumar soo gala gobolka wax qofleeyahay maaha wax ummadu ka dhaxayso weeye man cid manafaadka oo reer Sanaag u baale waxaan kaloo mahadnaqayaa hoggaanka nala jooga ciidanka socdaalka ka tirsan hoggaanka maamulka lacagta jasaadka Cabdishakuur Cabdullaahi Cismaan dhammaanta istuwaha wasaaradda hawlaha guud saxaafadda dhammaanta waxa leeyahay waa mahadsantiin waxaan runtii نسيب وناجا هل كان كمان فكرين يعني جايبين موجن وحصلوا بوا بدون يا قولك وقرتي وعدم خيريسن إبركيسن لو بسو أمريشك كنتي وا وقعد وين وكنت على ميل يابله بدون يا قولك دين عيسي aad iyo aad baan ugu faraxsannahay waana mahadlahay waxaan soo gaarnay iyadoo loogu tago immigrationka iyo xamar oo baasaboor loo doonto maanta haddii wargeysana ka yimi ceergaabona laga taagayo gurigan waa mahadlahay alxamdulilah dhulkan waa dhulkii ay maxaan ku raadaa loogu talagalay istaraatiiji ahaan in laga dhiso xarumaha dowladda ee shacab yariyo ku yaalay aanu ilaalinaynay maxaan ku raadaa hantida ay leedahay maxaan ku raadaa dawladda dhexe waxaan rajaynaynaa in xaruntan bilicdeedu magaalada bili doonto waxaan rajaynaynaa in dadka reer Sanaagna wax u soo kordhay oo ay hargeysa u aadi jireen ay xaruntani maxaan ku raadaa noqon doonto mid uga dhow laanta socdaalka haddana anaga wada degan gobol ahaan annaga wada shaqeynna xaruntooda qayb ku leeyihiin waxaan rajaynaynaa insha Allah baahida gobolku aad iyo aad buu u qabeeyay in baasaboorada iyo wixii la xidhiidhaba laanta socdaalka halkan insha Allah laga qaadan doono dhawaan Adnan Cabdirashid Cali Talfashka Caalamiga CBA TV Argaabo